deegaanana fara badan oo Soomaaliyeed oo ay degan yihiin beelaha gugundhabe gaaljeel iyo maaragtay jireer weyne ilaa hadda howlgal la haba yaraatay laga qabtay ma jiro mudane gudoomiye waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay horta ogaadaan waxaan bilownay saddex bilood ka hor inaan dhaqdhaqaaq aan halkan ka bilownay aan gobolladii deegaanadii ku tagnay oo aan dadkii iyo deegaankii ku abaabulnay ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah inaysan ka suuragalin sababtoo ah dowladda Soomaaliya iyo maamul dowladda madaxdeeda madaxweyneheeda madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaantood waxay noqdeen maaragtay waxay ahaayeen hal deegaan marka hadda deegaanada Hiiraan laga hadlayo waa deegaanada maaragtay bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada dhexe deegaanada weyn ee Hiiraan ee galbeedkeeda ee ka bilowda maaragtay Itoobiya xuduudka lale ee Bakool xuduudda lale ee Bay xuduudda lale ee Shabeellaha hoos u gaaraya dhulkaas faraha badan ilaa hadda hal askari oo Soomaaliyeed ilaa hadda ma tegin wax howlgal oo laga qabtay ma jiraan dhulkaasna weliba waxaa ku soo batay ciidamadii iyo nimankii meesha laga soo khawaarijta laga soo eriyey deegaanadaas ayaa aad u soo buuxsamay marka waxaan codsanaynaa inay noqoto maaragtay habka ay ciidanka iyo xoogga dalka ay wax u maamulaan inay noqoto mid loo wada siman yahay deegaano fara badan oo Soomaaliyeed oo ay degan yihiin beelaha gugundhabe gaaljeel iyo maaragtay jireer weyne ilaa hadda howlgal la haba yaraatay laga qabtay ma jiro waxaana mar walba qaarkood dararka qaarkiis xataa madaxweynaha xataa la geliyo mararka qaarkood oo arkaysa la Hiiraan maaragtay waa la xuray wadada hadda laga hadlayo wadadii Soomaaliya ay mari jirtay gobollada dhexe ma aha wadada Soomaaliya marto X control bar aad ay ka baxdaa waa la yaqaanaa halka ay marto wadadaas xor ma aha wadada laga hadlayo waa wada bariga ku taala oo maaragtay beelo gaara marto walaalayaalow maaragtay howlgalku waa dhiman yahay waxaan codsanaynaa ciidamada Soomaaliya inay noqdaan kuwa cadaalad u fala meesha noogu dhow waxa waaye waajid iyo Itieglo ciidamada qaarkood intaan ka warqabo xitaa booyada ay biyaha ku shubtaan ma haystaan marka howlgalku dhinac uu ka raran yahay howlgalka ciidamada Soomaaliyeed ha loo sinaado dadka iyo deegaanaduna diyaar u yihiin intaasaan soo jeedinaa aad iyo aad u mahadsantiin.